هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم إنا نعوذ بك من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد waxaan walaalayaal maanta halkan ka soo jeedinayaa saddex arrimood oo qofka muslimka ahi una ka maarmayn inuu fahmo si uu diinta islaamka uga faa'iideysto oo uguna dhaqmo intuu adduunyadan ku nool yahay gaaban aakhiradana uu uga goosto murag mataqaanaa anfaca. waxaad walaalayaal qof walba uu diyaar garoobo iminka halkan dhageysanaya inuu diyaar garoobo in saddex arrimood haddii aad ka soo baxdo aad diinta islaamka dhammaystirtay. ilaahayna wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. tamaamu lislaam saddexdaa arrimood haddaad gowska dambe dhigto waxay ku anfici doontaa adduunyadan intaad ku nooshahay oo nolol fiican baad ku noolaani, aakhiradana waad badbaadi. saddexdaa arrimood kii koobaad ila eega walaalayaal. kow, haddaad doonaysid diinta islaamka in aad sidii ilaahay u doonay aada u dabaqdo, kow waxay ka kooban tahay saddexdaa arrimood oon marka u horeysa saddexdaba kuu dulmari doono, marka labaadna aan kuu sharaxi doono mid walba xabad xabad. saddexda arrimood waa inaad fahanto alwaajib maxaa lagu leeyahay. laba waa inaad fahanto alxaq adna maxaad leedahay. arrin saddexaad waa inaad fahanto alixsaan in wax la biirin karo oo intaa labadaa xaq iyo waajibka ka badan meel ka siyaadiya inay jirto oo dadka muxsiniinta la yidhaa ay leeyihiin. handhaadhaco alwaajib waxay ka dhigan tahay walaalayaal waxa uu ilaahay kugu leeyahay ee inaad qabatid marka laga hadlayo xaqa koobaad ee diinta islaamku ay faral yeeshay. xaqa koobaad waxa weeye walaalayaal xaqullah, ilaahay xaqiisa. xaqaasi waxa kow ka al-iimaanu billaah. inaad waxa kugu waajiba in si aad mudhaha diinta islaamka u goosato al-iimaanu billaah, inaad ilaahay rumayso. rumaynta aad rumaynayso iimaanka waxa kow ka inaad shirkiga ka tagto, inaad ilaahay wax ka sokeeyo wax moodo. aan soo duuduubayaa shirkiga iyo adiladiisa iyo wuxuu leeyahay meelo badan bay ku qoran tahay, kutub badan bay ku qoran tahay, majaalkuna ima saamaxayeen aan sii galo. iimaanku wuxuu laasimsanayaa inaad tawxiidkaagu dhab noqdo ood ilaahay wax ka sokeeyo waxba ka soo qaadi weydo. waa iimaanka dhabta inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi thumma lam yartaabuu. shaki una mataqaanaa kadib una kusoo degin una ku imanin. waxa walaalayaal waajibkaasi hoos geli doona camal. waxaad iimaankaasi camal baa raaci doona. qur-aanka dhammaantii intaad aragtiin ina aladiina aamanuu wa camilu saalixaat ma kala hadhaan. camalkaasi labun buu kala baxayaa. ficlu lawaamir wixii waajib lagugu lahaaye amar ahaaye fuli lagu yidhi ood fuliso. wa tarku nawaahi iyo wixii laguu diiday ood iskaga tagto. waajib marka waajibul ficli mid waa inaad samayso
ayaa kugu waajiba midna waa waajibu tarki inaad ka tagta ayaa kugu waajiba marka baabul waajibaat laba xaq baa hoos gala xaqullah ilaahay xaqiisa oo ah an tacbudahu inaad kelidii caabudo walaa tushrik bihi shay-an aanad waxba garab dhigin laba xaqa ilaahay waxaa ka mid a in aad ku sugnaato ilaa aad dhimanayso wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin markaa waajibka koobaad waajibka markaynu cinwaankii ka dhignay laba xaq baa hoos gelaya xaqullah oo an tacbudahu aynu kusoo koobnay inaad caabudo walaa tushrik bihi shay-an aanad waxba u shiriik yeelin intay noloshaadu joogtana manhajkiisa aad ku dhaqanto iyo siduu doonayo xaqa labaad ee waajibka hoos gelaya walaalayaal waxa weeye xaqul makhluuqiin makhluuqa ilaahay abuuray xaqay kugu lahaayeen xaqaasi makhluuqiinta waxa ka kowa oo ka asal ah in makhluuqu xaqa uu kugu leeyahay aada meel iska dhigto waxa kow ka ah xaqul makhluuqiin oo xaqa ilaahay la daba dhigay labada waalid ilaahay wuxuu leeyahay ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana labada waalidna wanaag u fal makhluuq waxay ka dhigan tahay marka uu ilaahay xaqiisii aada gudday waxay ka dhigan tahay xaqii makhluuqiintana iska meel dhig ilaahaybaa amar kugu siiyey makhluuqiinta aada u samafalayso eed xaqooga gudaysid waa taacatun lilaahi jala jalaaluhu sidaa daraaddeed walaalayaal xaqa makhluuqiinta kow waxa ka ah waalidka ninka aan waalidkiisa u samafalin xaqul makhluuqiin albaabkiisii muu furin ama hadduu furayna meel kalu ka bilaabay laba waxaa ku xigta labada waalid ahligaaga waa xaqul makhluuqiin kiisii labaad waxa weeye adiga iyo zawjadaada wacaashiruhunna bilmacruuf ayuu ilaahay yidhi iyo owlaadaada ood meel dhigto biilkoogii iyo tarbiyadoodii iyo mataqaanaa ilaalintoodiiba haddaad ka soo baxdo labadaa saddexdaa xaq ee hoos galay mataqaanaa tartiibtaasi u wado xaqul makhluuqiin waalidka u horreysii waxaad ku xigsiisaa ood meel kale aanad marinin ahligaaga khayrukum liahlihi buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam markaad ahliga ka soo baxdo walaalayaal waa in aad qaraabadana xidhiidhiso nebi maxamed waxaa lagu yihi waandir cashiirataka alaqrabiin waajibka markaa laguu sheegayo sidaasu isku daba socdaa kow waa inaad xaqi ilaahay guddo waa inaad xaqii makhluuqiinta guddo xaqa makhluuqiintana waa inaad ka bilowdo waalidka waa inaad ku xisiiso ahligaaga waa inaad ku xisiiso qaraabadaada waa inuu jaarku ku xigo jaarku waa inuu ku xigo xaqiisiisna hu qaato oonad dulmin waa sidaa ay usii ballaadhato kadibna dadka aad si fiican ugala dhaqanto agoomihii ilaa maa laa nihaaya xaqaasi waa kii diinta ee ilaahay ina faray dabeecadduna waxay sheegaysaa iyo noloshuna sheegaysaa inaad waajib lagu leeyahay waajibka lagu leeyahay waxa weeyaan qof kasta oo wax aad mataqaanaa ay kuu galaan oo wax in aad u shaqayso shaqada aad qabanayso waa waajib inaad qabatid caruurtaada biilka siinayso waa waajib inaad siisid islaantaada si fiican u dhaqmaso ama islaanta odayga si fiican u dhaqmaso waa waajib inaad dhaqanto baabkaasi waajibka haddaad qaban weydo waxa ka soo horjeedkiisa fadhiya ciqaabta ilaahay marka alwaajib waa qodobka koobaad aynu ka hadalnay haddaynu waajibaadka ka soo baxno waxaynu u wareegi doonaa xaqa oo qaybta labaad aynu ka hadli doonaa insha allahu tacaala sidaa daraaddeed alwaajibaat marka laga hadlayo waa laba xaqun inaad ilaalisid xaqullah oo kii koobaada aynu sheegnay oo an tacbudahu walaa tushrik bihi shayan iyo xaqul makhluuqiin oo laga bilaabayo waalidka
iyo ahliga iyo qaraabada iyo jaarka iyo intii kale bini aadanka loo samafalayaba. وجزاكم الله خيرا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد.